aniga wakiil ka ah wakiilka gaarka ah African Union-ka ambassador Maxamed Alamin Swef iyo qaybta shacabka ee mission-ka ATMIS waxa farxad noo ah inaan maanta aan qayb ka noqono wareejinta adala FOB adala FOB waa dhowr waxay ka mid tahay dhowr FOB aan hore u wareejinay taliye anigoo runtii tixraacayo labadii khudbadood ee iga horreysay waxaa mas-uuliyad weyn kaa saaran maanta xerada lagu wareejiyey iyo qalabka lagu wareejiyey iyo degmada lagu wareejiyey nabadgelyadeeda inaad ka soo baxdaan hal arrin aan rabo inaan runta xoogga saaro waxay tahay waxa loo yaqaano protection of civilians daryeelka shacabka mas-uuliyad ayaa idinka saaran shacabka degan degmada cadale khaasatan mar haddaa tihiin ciidankii xoogga dalkii halkan joogay inaad lawada shaqaysaan idinkoo cadowga gacan kaga difaacaya haddana waxaa la rabaa gacan kalen inaad gargaar ugu fidisaan shacabka soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad kaa saaran xuquuqdooda waxaa mas-uuliyad idinka saaran daryeelkooda waxaa runtii aad iyo aad aan ugu farxsanahay ciidanka xoogga dalka maanta inay awood ay kula wareegaan xerooyinka isla markaasna nabadgelyada waddanka ay gacanta ku qabtaan inay awooddaas ay maanta ay leeyihiin mas-uuliyaddaas ayaa idinla saaray waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysataan daryeelka shacabkan aad xoogga saartaan.